السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعند داوديل كسر هذا برنامج ككلن KSBC أو انتدابات كان وجهل للدورنا سفر كلا فيلين مدحيناها بنتلان وكنت جمع على المقدشو كلنا كلنا مدح الدولة الفدرال كي يصيدوا كل الشركة كسو جوا مجال الذكر وقضى بدي كسو بحي وحيابها اللي في الكرة إني كهر كلام برنامج كواحد انتدابات كان مارتين وكان محمد عبد الوهاب أحمد وها قاسمه هري وزارة حبرشة بنتلان صيدوا كلنا سياسي كفلان قوضاء أرمها السياسة الصومالية سوري محمد أدبر ما سنتهاي المدحونا بنتلان سيد عبد الله الدني وحا وسنا الشيء سيدو كله وفتي وزير حلبانة سوتش لدولة الفدرال كالصومالية الشركة اللي كان قيب كلا أي شيئين إنه سعودال كتير دونا مقالة المقدشو سعودال كم مدحوينهم محو بارسنان دونا محيستها وحيابها سيد جاركا بيش عالمكو أي أنت إيش دير وقاركتو يوصل وينسو بسم الله الرحمن الرحيم وما حسنت ولا ومهد علينا يا تي في SBC iyo khayarta barnaamijka wadaba waxaan filayaa halkan waxa lagu qabtay shirweyne isugu yimaadeen reer Puntland dhaqankii siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii xilalka hayay heer qaran iyo heer Puntlandba iyo aqoonyahankii shacab weynihii wadahadalladaas waxaa ka soo baxay talooyinka mid ka mid ah waxay ahayd in laga shaqeeyo in la dhigo Google Soomaaliyeed Soomaali isugu timaado looga tashado arrimaha ay hadda taagan oo ah sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa barnaamijyada waddanka ka socda ee ugu horeysa doorashada iyo wixii la xiriira geedi socodkii waddankeenu ku socdayna loo dhamaystiri lahaa marka waxaan filayaa madaxweynuhu hadalkiisii uu ku baaqay khamiistii oo ahaa inuu wada hadal u tagayo xamar iyo xarumaha kale ee dowlad goboleedyada inuu daba socday gogoshaas ay Puntland fidisay oo Google Soomaaliyeed ah sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa iyo baaqiisu wuxuu kala daba socdaa inuu dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay soo fariistaan oo ay ka doodaan maslaxadda ummadda waddanka ee Soomaaliyeed iyo sidii xaaladdan cakiran ee hadda taagan looga gudbi lahaa la isu fahmi lahaa loo wada shaqeyn lahaa marka asagoo haysa mandate buuxa oo wata codkii iyo kalsoonidii iyo mandate dadkiisa ومثلها reer Puntland inuu mataqaanaa ka shaqeeyo sidii loo wada hadalladii Soomaaliya iyo dowladda federaalka maamul goboleedyada si loo dardargeli lahaa ayuu daba socdaa waxaa jirtay golo iskaashi oo maamul goboleedyadu ku mideysnaayeen golihii sida u muuqato haddan si fiican uma shaqeeyo Puntland iyo Jubbaland oo ka aragti siyaasadeed duwan dowladda federaalka iyo maamulada kale ee saddexda oo lagu tilmaamay inay ku aragti dhow yihiin dowladda federaalka sidee marka qoliyahaas la isugu waafajin karaya iyaga dowladda federaalka Puntland iyo Jubbaland gooni ah horta fiiri waxa muhiim ah horta dadkeenu inay ogaadaan ma jiro khilaaf u dhaxeeya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka dhexdooda meeshan waxay tahay waddankeenu wuxuu ku jiray geedi socodkaas waxa weeye waddan burburay buu ahaa waa la isu soo dhaweynayay hadda qayb baa maqan oo weli aan ogolayn midnimadii dadkii kale oo Soomaaliyeed oo midnimada isla ogolaa oo ay ka koobnaa shanta federal member states ama shanta dowlad goboleed oo midnimada Soomaaliya ogol oo dastuurka iyo sharciyada hay'adaha dawliga waafaqsan iyo dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan sidii waddankan looga bixi lahaa xaaladda ku jiro marka dowlad goboleedyada wax khilaaf u dhaxeeya ma jiro wax isfahan darada u dhaxeeya waxa dowladda federaalka ah oo ayadu dowladda qaranka oo dhexe ah iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka waxa ugu weyn oo la rabo in laga wada shaqeeyo waxay tahay waa arrinta doorashada waddanka si doorasho uga dhacaysa doorasho lagu wada midaysan yahay heshiis lagu wada yahay la isla fahmay ayaa loo baahan yahay sababtoo waxay tahay doorashooyinku waxyaalaha adduunka ku abuur crisis
dhibaatooyinka wadamada hormaray oo developedka ah ayaa doorasho markay gelayaan waxay galaan khatar xasaasi ah anaga xagee joognaa wadankeena oo saan oo kala daadsan inta ugu badan dhulka dawladda gacanteeda isa ku jirin ciidamo ajaaniba inay la joogaan oo amnigeena ay sugayaan inta ugu badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka wadankan wuxuu u baahan in kalsooni la dhiso waxa la trust building process baan ku jirnaa wuxuu u baahan dadka isu soo dhaweey waxa loo baahan shuruucda la diyaarinayo in laga wada heshiiyo qayb laga wada yahay waxa loo baahan dastuurka aan socda oo hadda waxa weeyaan aan cadeyn meel ku socdo si loo dhameystiro in laga heshiiyo marka la heshiiyo oo dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka laga heshiiyo ayaa waxa imaanaysa in rooliska ama doorka ay kala leeyihiin dawladda federaalka ay dawlad goboleedka la kala cadeeyo oo liyaahdo maanta laga bilaabo dastuurka waxa lagu heshiiyo oo ku qoran dawladda federaalka ay inay shaqooyinka noocaas ay qabanayso dawladda goboleedyadu ay leeyihiin shaqooyinka noocaas ay qabanayaan kuwaana waa ka wada dhaxeeyaan sidaas ayaa la rabaa in processku u socdo geedi socodka waxa u baahan marka in laga wada hadlo waata haddaan taa laga wada hadlinna wixii muddada laga soo shaqeynayay baa dib u dhacaya ahaanshaha khilaafka waxaa leedahay waa arrimaha dastuurka iyo geedi socodka la doonayo in lagu dhammaystiro quseeya waayahay madaxweyne Deni tegitaankiisa Muqdisho iyo la kulmi doona horta hal arrin baa muhiim ah dadkeenu inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed madaxweyne Deni waa madaxweynihii Puntland xamar uu tegi karaa meel uu ku yiri xamar ma tegi karana horay uma jirto xamar waa caasimadda Soomaaliyeed ma ahan xamar meel ma taqaanaa dambi in la tago anaga tagna asaga tegi kara sifa sharciyeed oo maadheed oo shaqo ah si hadda ku dhawaaqay u tegi kara mid shakhsi u tegi kara in la wada hadlo oo asagu isku wada hal soo dhaweeyo wax dhib lama Soomaaliya wasiiradiisa in badan oo hadlay waxay sheegeen in dhowr jeer madaxweyne Deni ay ku casumeen xamar aanu tagin marka taas miyaa la dhihi karaa wax arrinta xiiso u yeelaysa fiiri walaal horta sanadkii u dambeeyay ama sanadii markii u dambeeyay intee baaq ayaa wuxuu ka soo baxay dawladda Puntland 10 baaq badan baa soo baxday oo 10 kaba lagu dalbanayo waa in la wada hadlaa dawladda Puntland wada hadal diyaarto sidoo kale Jubbaland waa hadlaysay beesha caalamku sidoo kale baaqiyo badan bay soo saaray wali hal wada hadlo Soomaalida waa inay wada hadasho waa in arrimaha dhameystaan kii hadda u dambeeyay waxa soo saaray midowga Yurub oo anaga in caawiyo oo aan u baahanahay xaq Soomaalida in xaqaa'iqda aqbasho runtii jira oo bartender in la amnigeena iyo waxbarashadeena iyo arrimaha bulshada dhinac walba naga la shaqeeyo United Nations-ka iyo Security Council waa soo saareen 2 asbuuc ka hor waxa sidoo kale soo saaray bulshada caalamka oo dhamid ku midaysan oo ay leeyihiin Soomaalidu waa inay wada hadashaan madaxda Soomaalida waa inay wada hadlaan marka horta wada hadal marna lama diidin arrinta u baahan in la isweydiiyo waxay tahay dawladda federaalka ah ma lahayaa ilaa iyo hadda meel ay ku leedahay labadii sano u dambeysay wada hadal ban ogolna inaan la fariisan maamul goboleedyada su'aasha horta u baahan in la weydiiyo waa taa anaga dawladda federaalka waa dawladdeeni waa dawladda qaranka wixii fiican oo socda in gacan lagu siiyo loo baahan yahay wixii aan saxsanayn oo si khaldan u socdana in la yiraahdo ruuxaas baa naga khaldan hala joojiyo waa fiican wada hadalka yaan la diidin wada hadalka danta ku jirta madaxweynaha Puntland inuu tago xamar oo wada hadal u yeesho oo dabcan uu la hadlay madaxda qaranka uu la hadlay oo ma dheedka lahayd madaxda qaranka waa hay'ad dawli oo dastuuriye baa jira way ka mid tahay hay'adda fulinta oo prime ministerka iyo madaxweynuhu oday u yihiin way ka mid tahay hay'adaha maartay baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose dabcan waxa weeyaan iyo dadka kale Soomaaliyeed oo talada wadanka wax ku leh marka su'aashan ah madaxweynaha Puntland muxuu ka raadinayaa xamar uu tagayaa wada hadal baa loo tagayaa waxa kale daba socotaa su'aashan ama arrinta waxay daba socotaa Puntland hadda kor halkan Google bay dhigtay madaxweynaha Puntland baa isugu yeeray waxaan qiyaasayaa inay ahayd bishii May ee hore goosha wal isugu yimid gool Soomaaliyeed madaxda qaranka dhan baa loo yeeray madaxda maamul goboleedka loo yeeray gool weyn bay si niyad furan oo Soomaalinimo leh oo walaalnimo leh oo ehelnimo ayaa loo dhigay wixii la raayay kama soo bixin gooshaas markuu goosha labaad ee Puntland ay dhigayso goosha labaad ee Puntland ay dhigayso ayaa waxay tahay in loo gogol xaaro
oo dadka Soomaaliyeed ama madaxda kala duwan Soomaaliyeed lagu qanciyo inay garow yimaadaan la wada hadlo arrimaha masiiriga laga tashado waqti doorasho lagu jiro waqti xasaasi ah lagu jira marka waqti ma yaal meesha hadaan marka intaan fursad haysan la wada hadlin oo aan la is aqbalin oo waxyaalaha xasaasiga laga heshiin oo ay ka mid tahay doorashadu hadee dib baa loo dhacayaa shirkii ka socday garoowe waxaa jirta in wasiirada dowladda federaalku muddo kadib dhowr beri ay sheegeen ka aragti duwan qodobada laba ka mid ah ka soo baxay san ku raacsanayeen Puntland sidoo kale wasiirada ka tirsan Puntland shalay qabteen waxay sheegeen madaxweynuhu inuunan madaxda dowladda la kulmi doonin socdaalkiisa marka arrintaasi ka dhaxaysa iyo hadalladaas madaxweynaha safarkiisa wax saameyn ugu yeelan kartaa horta arrinta shirka halkan shirweynaha la isugu yimid 1800 qof isugu tan reer Puntland shirweynahaas wuxuu ahaa shirweynihii labaad oo u dhigmay Puntland lagu aasaasay Puntland shirweynaha lagu aasaasay halkan baa la isugu yimid 600 oo erga ah ka badan baa isu timid shirweynahaas la isugu yimid waxa ka soo baxay Puntland la dhiso maamulka Puntland oo dadku ay sameeyaan localka ayagu ilaahay in la dhiso baa ka soo baxday wadanahooda ka shaqeeya iyo in ummadda Soomaaliyeed si dawladda iyo qaranka dhiga duuyo loo raadi lahaa oo dawladda Soomaaliyeed oo federaal oo la wada leeyahay heshiis lagu yahay lagu wada qanacsan yahay la helo labadiiba waa la gaaray 20 sano kadib markii in dib la isu weydiiyo labadii ujeedada waa gaarnay laakiin maxaa inaga dhiman mid walba maxaa qabya ka ah Puntland gudaheeda maxaa qabya ka ah si loo dhameystiri karaa maxaa dhexdeena tabashooyin jirta maxaa inaga maqan maxaa inoo hirgalay iyo qarankii Soomaaliyeed oo federaaliga ahaa oo la dhisay asal laftiisa maxaa ka dhiman maxaa caqabado ka taagan horta shirweynuhu sidaas u ahaa shirweyne wada tashib u ahaa shirweyne loo wada hadlayo laba garab ma ahayn dawladda federaalka oo garab ah ama Puntland oo garab ah shirweyne loo wada hadlayo ma ahayn wuxuu ahaa shirweyne wada dadkuna waa sanaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ergaday ka tirsanaayeen ergada meesha fadhida bay ka tirsanaayeen halkaas la wada joogay 3 maalmood waa la wada shaqeynayay group waag iyo shaqo kooxeed baa la wada qabanayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka madaxda ugu sareysa ahay waxay ka tirsanay ergadaas shaqeynaysa ismidii baa joogay dad xasaanad baa joogay dad xurmo baa joogay dadka labaanta ummadda baa joogay wixii meesha ka soo baxay wax dadka ay wada leeyihiin horta ahayd marka aniga wasiiradii lahaa wax gaar ah meesha ka soo baxay warkaas aniga ma aaminsan inuu jiro xaqiiqda marka laga hadlo waa mid labaad waxay tahay dad ummad isu timid ayuu tirto waxyaala ummadda masaalixda ku jirta aan ku soo gaadhay qofka asoo ka fikir duwan hadee waa fikir asoo u gaar ah laakiin wax halka ka soo baxay wax la wada leeyahay bay ahayd isla shirkaas Puntland waxaa jirta tawshooyin dhexdeedaas adiguna sheegtay madaxweynuhuna uu furitaanka shirka ku sheegay maadaama ay kulmeen siyaasiyiintii dubabkii dhaqanka iyo dadkii kala matalayay ergooyinka gobolada si siman ama maxay hayto daafurnaana ma looga wada hadlay waxa sida dhabta loo kala tabanay dabcan horta meesha shirweyn u ahaa 3 maalmo socday waxyaalo badan baa laga wada hadlay waxa laga hadlay sidii loo hagaajin lahaa amniga Puntland waxa laga wada hadlay dhulka maqan oo Puntland ka maqan oo gacanteeda ku jirin sidii loo soo celin lahaa waxa laga hadlay nidaamkan dimuqraadiyadda iyo democratization-ka sidii loo dardargelin lahaa oo hadda bilow fiican maraya meel fiican maraya waxa laga wada hadlay sidii amniga Puntland loo xoojin lahaa oo ciidamada Puntland loo tayay lahaa waxa laga wada hadlay dadka shacabka hubka gacantooda ku jira sidii hubka gacantooda ku jira looga soo saari lahaa waxa maandheed cusub loo helay inaan ciidan dawladda hub aysan haysan karin oo xaq u lahayn waxa laga wada hadlay sidii mataqaan aragti midaysan looga yeelan lahaa dadka ka shaqeynaya amni darrada iyo daroogada iyo dhaqan xumada oo ummadda akhlaaqiyadkeeda loo ilaalin lahaa waxa laga wada hadlay sidii loo horumari lahaa dhaqaalaha Puntland iyo infrastructure-ka oo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo dayactiri lahaa marka waxyaalaha waaweyn oo mabaadi'da ah oo principle-ka oo ay ka mid tahay cadaaladda oo ay ka mid tahay garsoorka oo ay ka mid tahay amniga oo ay ka mid tahay tayeenta hay'adaha dawladda oo ay ka mid tahay kubcinta dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dayactirka iyo cusboonaysiinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay
isku haynta iyo midnimada dadka oo ay ka mid tahay isu garaabidda iyo ismaqalka iyo tanaasulka oo ay ka mid tahay xoreynta dhulka maqan baa mabaadi ahayd kuwa waa laga hadlay wixii intaa ka hooseeya oo arrin farsamo hay-adaha ay u taalo oo dawliga ah ayaa fulintooda iyo jajabintooda iyo qorshayaal loo dejiyo bay u taalaa waxaan filaynaa insha Allah inay ay shaqadooda ay qabsan doonaan ugu badan shirkaas dadka ka aragtida duwan ay lahayn waxa weeyaan Puntland iyadoo caqabado dhexdeeda ay ka jiraan oo tabashooyin kala jirto oo amnigii meelo dhibaato ay ka jirto sababta ay gudaha u siin weyday muhiimadda koowaad oo arrimaha u xilin weyday maxay tahay oo markiiba ay ugu gooday dastuurka Soomaaliya iyo arrimaha maxay federaalka iyo doorashooyinka waxaan muhiimadda la siin oo Puntland gudaheeda maxay yihiin adaan ku weydiinayaa tabashooyinka kale dadka ka aragtida duwan sheegayaan in qabaa'ilaadkii qaybsiga awoodada ay ku qanacsaneen in qaybo kamid ah gobolka bari oo kale ay ku jiraan kooxana badiida taasoo kale miyaadan qarsaneyn waa laga hadlay fiiri in Puntland fiiri walaal horta waxaana waa wax xaqaa'iqda ah waxaana waa waxa weeyaan qofku inuu maaragtay waxyaa suuqiga ah waxa xaqaa'iqda waxay tahay ma waan laga hadlin amniga ma waan laga hadlin kooxaha nabadiidka la sheegayo sidii laga yeelaa ma waan laga hadlin ma waysan ku qornayn bayaanka ma waan laga hadlin tabashooyinka waa laga hadlay sida hadda aan sheegayay bada waxa ka soo baxday maamul wanaaga iyo cadaaladda in la hagaajiyo marka cidii dhahaysa wax lagama had issue ay leeyihiin lagama hadlin ama mawduuc ay lagama had ayaa laga rabaa inay sheegaan in anaga dalkan wada dimuqraadi ah dad maaragtay qofka afka la xiraaya ma ahan marka qofkii dhahaya lagama hadlin waxyaalihii asaasiga u ahaa Puntland laga hadlo waxa laga rabaa qodobka inuu sheego laga hadlay meeshan waxa looga hadlay amniga guud waxa looga hadlay kooxaha nabadiidka si laga yeelay waxa laga hadlay dhaqaalaha si loo hagaajiyo lahaa waxa laga hadlay wadooyinka waaweyn iyo dekadii iyo si laga yeelay infrastructure dhaqaalaha ummadda ka wada dhaxeeyo kor u soo qaaday waxa laga hadlay dhulka maqan si loo xorey lahaa waxa loo magacaabay guddiyo ka soo bixin guddiyo loo magacaabo shaqooyinkaas si loo qaban lahaa marka aniga waxaan arkaa talooyinkii waaweynaa oo laga tabanayay ama jiray waa laga hadlay waana laga dooday marka waxaan arkaa in la qiro wixii looga hadlay meesha inta ka soo baxdana haddii hadda la fuliyo ayadaa waxay wax badan ka bedeli kartaa Soomaaliya iyo Puntland ba waxayna gaarsiinaysaa inaanu gaarno nabadgelyo iyo wada lahaansho iyo is-ogol sharcigu inuu shaqeeyo iyo waxa weeyaan tabashooyinka jira oo dhexdeena ah in mataqaana ay la xaliyo oo dad wax wada loo wada difaacanaya oo isku masaalix ay soo baxaan Puntland inta badan waxay sheegtay in xeerarka ansixiyeen dawladda federaalka baarlamaanadeeda kala duwan waxayna qaybtoo saxay sida kan badroolka sharciga doorashooyinka oo kale ay aan lagala tashan marka waxyaabaha aad kale isugu diidan yahay oo sharciyadaasi ay ka mid yihiin doorashada waddanka ay ku socoto oo muddo yar u haysto lana leeyahay doorasho qof iyo cod baa dhici doonta ma dhici kartaa in wada hadalkan madaxweynaha uu la geli doono dawladda federaalka isagii maamul goboleedyada kale ee dalka in arrintaasi looga gudbo oo doorashadaasi ay dalka ka hirgasho horta waxa muuqataa doorashada waddanka hadda golayaasha baarlamaanka aqalka sare waqtigoodu wuxuu ku ogaa November bisha 9aad buu ku ogaa maantana waxaan ku jirnaa dabayaaqadii bishii 3aad ee Maaris waxa la haysaa waa 6 bilood marka dibal hal isweydiiyo 6 bilood ma lagu dhameystiri karaa shaqada taal oo in doorasho la qabto qof iyo cod ah sharcigii doorashada ma lagu wada heshiiyey oo heshiis ma lagu yahay amnigii sidii laga yeeli lahaa dadkii sidii loo registration loo sameeyo lahaa dadka codeeya oo la register gareeyo sidii loo maap gareey lahaa meelaha ee doorasho ka dhacayso sidii laga yeeli lahaa waxa weeyaan wacyigelinta dadku in la wacyigeliyo u baahan yihiin oo lagu sameeyo wacyigelinta doorashada la xiriidha oo waxa jira waxa la yiraahdo voter education dadka codeynaya in la wacyigeliyo wax la baraa loo baahan yahay
xisbiyadii ayagu doorashada geli lahaa ma diyaarsan yihiin dowladda federaalka oo iyadu dhahaysa doorasho qofkii codan qabanayna xisbi ma furata weli bal su-aasha toga hays weydiiya ma ahan in mataqaanaa xaqaaqda jira laga boodo dowladda federaalka ahay markay leedahay doorasho qofkaan qabanayna iyadu xisbigii doorasho ay ku geli lahayd ma furatay may ma furan yahay ma 5 bilood baa waxay leeyahay xisbi baan ku furaynaa de taas waxaa muuqata doorasho qofkii coda waqtigan la joogo in ay fog tahay in shaqo badan u baahan tahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa sharciga doorashada waa laga heshiiyey dad baa waxay ku doodayaan shuruucda haddii labada golo dowladdu ay ansixisay oo madaxweynuhu saxiixay maxaa kale dad baa ku dooday adoo dadka saas ku doodayay wadana dowladnimo aqoon wadana sharciyada aqoon inta iska daysi dad ayagu dad matalo xildhibaano iyo maamul goboleed madaxweynayaal maamul goboleed shuruucdu waxay xataa aan la ogolayn in sharci aan dadka lagala tashan oo cid lagu fulinayo oo lagu dhaqan lagala tashan cid ansixi ka dhadar ma jirto xageebo ka shaqeynaya waxa loo baahan yahay shuruuc watan wadankan meel fog baa laga yimid Soomaali garan wadankan wuxuu u baahan yahay is ogol ma garan sharciga waxa loo baahan in laga tasho mid kale waa qodob dastuuri ah in shuruucda asaasiga ay wadankan marka la ansixinayo lagala tashado dowladaha ka dowladda xubnaha dowladda federaalka waxaan sheegnay haddaysan dastuur ku qornayn de hala dhaw ma jirto waxa dastuurka lagu qoray dadka lala tashanayo golayaasha baarlamaanka ku jira oo maamul goboleedka ka socda ma ahan oo kaliya ayagoo golay leeyihiin oo ay ku ansixiyaan ama ay ku diidaan xubnaha dowladda Puntland tusaalahan ugu jira golaha baarlamaanka iyo aqalka sare ayagoo golay leeyihiin ay kaga doodaan ay ku matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed dhanba matalaan aqalka sare maamul goboleedka matalaan laakiin dastuurku wuxuu ogol yahay qodobada 54 52 ilaa waxa weeyaan 140 iyo waxa weeyaan dhamaadka 140 iyo ilaa 147 145 in shuruucan marka la ansixinayo lagala tashado dowladaha ka dowlad xubnaha ka dowladda federaalka ma lagala tashaday wadinaca sharciyada marka laga hadlayo waxa kale oo laga fiiriyaa aragtida arrintan kale markay joogto dhinaca sharciyada waa laga fiirinaya sharciga saas uu qoray waa laga wada tashado dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo war sharcigan haddaan laga tashan oo aan raali lagu ahayn oo aan la isaga imaan oo aan waa sharci dadka lagu dhaqaye adigu xagee geenaysaa dadku su'aasha isweydiiyay adigu sharcigan xagee dadkii waxa weey haddaysan wax ka weydiinba xagee geenaysaa sharciga soo dhaqan kale ma aha dhinaca farsamada markay timaadana waqtigii sharcigan lagu fuli lahaa ma la gaaray imkaaniyaadka ma la diyaariyey sharcigan doorashada anigu dadkii ka shaqeynayay baan ku jiray markii hore bilowga uu ahaa khubarada Soomaaliya ka shaqeynayay qaybta baan ku jiray 2017 iyo 2018 dhamaadka bilowgeedii wuxuu u baahan yahay sharciga doorashadu saddex waxyaalood asaasi ah baa ku jira oo u baahan siyaasad ahaan in loogu heshiiyo sharcigan almost 7 sano ku dhawaad baa laga soo shaqeynayay sharci cusub ah dowladda Xasan Sheekh baa soo bilowday markuu madaxweynaha ahaa ilaa intaa wuxuu u soo qaatay waxay saddex qodob oo asaasi in laga heshiiyo oo nabadgelyada wadanka iyo deganaanshaha iyo fulinta iyo doorasho qof cod in la gaaro sabab u noqon kara qodobka ugu horeeya wuxuu yahay waa in laga heshiiyo nooca doorasho wadanku qaadanayo ilaa waxaa jira 14 nooc oo doorasho oo kala duwan oo adduunka ka jira marka nooca doorashada wadanku qaadanayo waa in laga heshiiyo nooca siyaasad ahaan loogu heshiiyo okay qaabka deegaan doorashada waa in laga heshiiyo oo qaabka deegaan doorasho waxa weeyaan xagee baa wadanka dham hal deegaan doorasho miyaa laga dhigayaa mase wadanka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa steediyada hadda 5 steed baa iyo gobolka Banaadir ayaa jira oo hanaanka federalismka ku mideysan ma ayaa waxa laga dhigay halka steed hal deegaan doorasho ma waxa laga dhigayaa halka deegaan doorasho gobolba hal deegaan doorasho yeelanaya mase heer degmo loo dhacay loo daadagaya haddaan habka deegaan doorasho laga heshiin horta waxba ma shaqeynaya deegaan doorashadu waa waxa muujinaya oo cadeynaya xildhibaanku deegaanka ka soo jeedo qofka xildhibaanka waa inuu leeyahay deegaan laga soo doorto qof hawada haabaya oo aan jirin sida daruurtii oo meel uu
ku dago iyo meel laga soo matalo iyo meel dadkiisa inta hor isaaga uu oran karo aniga degmadan baa la iga soo doortay hadda kuma jirtaba sharciga hal deegaan wadanka dhan wuxuu hal deegaan doorasho marka waa in la cadeeyo nooca deegaan doorasho wadanku leeyahay hal deegaan doorashadaas hadda la dabacsan maxay okay qodobka saddexaad oo muhiimka oo sharciga laga maarmaanka waa wuxuu yahay in laga heshiyo qaabka kuraas loo qaybsanayo wadankeenu wuxuu leeyahay 275 xildhibaan baan u leeyahay 275 xildhibaan hadda waxa lagu qaybsadaa qabiil 4.5 baan ku qaybsan oo dadka Soomaaliya ku qaybiyay 20 sano u dambaysan saas lagu qaybinayo 4.5 oo qabiil afar qabiil oo isku qaata iyo qabiil kale oo inta barkeed qaata ayaa lagu qaybsadaa soo intii laga wada hadlayay war doorasho qof iyo cod wadanka gaar 4.5 laga tago marka 275 kursi lagu qaybinayo yaa noo sheegay hadda si lagu qaybsanayo waa in laga heshiiyo ma waxa lagu saleynayaa tirada dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku toon baa shaqeynaya tirada dadka Soomaaliyeed baa lagu heshiinaya lagu qaybinaya oo waxa la leeyahay degmada ay ku noosho 100 kun oo qof tusaale ahaan wax ilaa bilaada meel oranaya iska soo dhaxdooran ma waxa lagu qaybinayaa oo lagu qaybsanayaa hab waxa weeyaan gobol ma waxa lagu qaybinayaa 200 hal degmo maxaa wadankeena aan u waxa weeyaan wada inta waqti aan u gelin in wadanka aan ka gudubno nidaamka qabiilka waxa lagu qaybsado marka saddexa qodob ay midna tahay nooca doorasho wadanku qaadanayo midna ay tahay sida 275 kursi lagu qaybsanayo oo looga guuriyo 4.5 midna ay tahay sida habka deegaan doorasho waa in siyaasad ahaan loogu heshiiyo markii siyaasad ahaan loogu heshiiyo oo siyaasiyiinta mandate-ka haysta oo dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleed ay politically uga heshiiyaan ayaa waxa la leeyahay okay sharciga galiya wax lagu heshiiyay aad buu mahadsan yahay maxamed cabdi wahaab oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC martiina ku ahaa barnaamijkan mid ka xiga inta ku kulmayno nabadgelyo